soo dhawaada warka subaxnimo aan sida midii fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharba bal ka furo daawo warka ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodobba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog qabashada xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray heer dulaaliin ah isla markaasina la kala gadanayo musuqmaasuq xoogan ayaa la filayaa halkaas oo ka dhashay si kastaba ha ahaatee kursiga beesha hawiye ayaa waxa uu galay in lagu hartamo waxaa magaalada Muqdisho wali ka soconaya xusul duubka iyo orodka loogu jiro cidda bedeli lahayd ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre qabashada xilkani ayaa waxa ku hoos jiro shuruuda la doonayo in ay fuliyaan waxaana ilaa hadda si weyn loo baadigoobayaa sidii leebka iyo qaansada la isula heli lahaa taas oo ah muddo kororsi xildhibaanada baarlamaanka iyo filla Soomaaliya ay raadinayaan shirkudoonka golaha shacabka oo ay kala yihiin Mursal iyo Muuday ayaa dhankooda ka bilaabay in ay suuq geeyaan barnaamijkooda isla markaasina ay xusul duub ugu jiraan ayaga iyo filla Soomaaliya inay waqti aad u fara badan ku darsadaan Mursal iyo Muuday ayaa ugu horreyntii kulan la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaana ay sheegay in ay hal doon wada saaran yihiin halka uu wax ka doonayana aysan jirin in uu iska ilooba dowlad goboleedyada ee lala heshiiyo mucaaradka ku sugan Muqdisho kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa sida rasmiga ahi wax ugu ciideyn kara ayna ugu horreeyaan labadii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweyne Farmaajo ayaa Mursal iyo Muuday u ogolaaday in ay heshiis iyo gorgortan soo geli karaan isla markaasina ay keenaan ra'iisul wasaare danahooda u fulin kara shirgudoonka golaha shacabka Mursal iyo Muuday ayaa xafiiskooda ugu tagay madasha xisbiyada qaran oo ay kala hogaaminayaan labadii madaxweyne ee hore iyo weliba siyaasiyiin kale waxaana ay u soo bandhigeen dowladnimada qaran in la dhiso laba sano dalka lagu gaarsiiyo doorasho xisbiyo ku dhisan arrintaasi waxaa ka xanaaqay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud oo shirkaasi isaga baxay kadibna arrintii lasoo gabagabeeyey madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo isagana la tuhmayay ayaa maalintii darraad ahayd iska beri yeelay oo sheegay in aan dalkani loo horseedin wax sharci darro isla markaasina uu burburin ugu dambeyntii madasha xisbiyada qaran ayaa ku heshiiyey qofkii iskiis wax u raadsanayo in uu doonan karo laakiin aan magaca madasha heshiis lagu geli karin ayuu yidhi siyaasi Cabdiqaadir Cosoble Cali oo laba jeer hore u tartamay madaxtinimada hoggaanka sare mid ka mid ahay xisbiyada ayaa warar ku sheegayaan in damac uga jiro xilka ra'iisul wasaaraha uu qabto waxaana caqabad ku ah sida uu isu waafajin karo waxa uu ololeynayay horey iyo muddada u harsan ra'iisul wasaaraha cusub oo ah qorax casar joogta dhanka kale wararka waxay sheegayaan in sifooyinka filla Soomaaliya wax ku raadinayso aanu lahayn Cabdiqaadir Cali Cosoble haddiiba loo magacaabi lahaa 1 Agoosto iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub maanta oo ah 1 Agoosto ilaa iyo hadda ma muuqato in maanta ay ku beegan tahay 1 Agoosto lagu dhawaaqayo ra'iisul wasaaraha cusub ee 4 bilood ee soo socota waxaana dadka qaarkii sheegayaan in filla Soomaaliya isku dayayso in ay dareenka la qaybsato 1 Agoosto oo ah maalinta Puntland u dabaaldegayso aasaaskeedii sanadkii hore ayaa filla Soomaaliya isku dayday in ay sidaas oo kale dareenka ka soo jeediso dadka qaarkiis maalintaasi waxaana ay daabaceen in madaxweynuhu dib u celiyey baasaboorkiisii Maraykanka ahaa taas oo dhacday 6 bilood ka hor dadka qaarkood ayaa ka dooda soo dhaweynta xiisaha iyo sugitaanka ra'iisul wasaaraha cusub ayaa ah marka koowaad waxaan tan xiisaha ka sii qaadaya xilliga la magacaabayo oo laga mashiiqsaday dhinaca kale xog xasaasiya madaxii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaare oo shaqadii isaga tagay warar lagu kulsoon yahay oo aan ka helayna xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Khayre ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska Cali Nuur Salaad oo ah wariyihii hore ee BBC-da iyo Universal TV Cali Nuur Salaad oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Cali Khayre ayaa xilka hayay muddo 2 sano ahayd ee lasoo dhaafay Cali Nuur Salaad ayaa qoraal faahfaahsan oo si casilaadiisa ku lifaaqan oo ku sheegay isbeddel ku yimid aragtida xukuumadda dartiis uu shaqada uga tagay iscasilaadda Cali Nuur ayaa imaanaysa iyada oo ay jiraan warar sheegaya in maamulka cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu cadaadis ku hayo shaqaalaha taas oo cabsi gelisay shaqaalihii la shaqeyn jiray ra'iisul wasaare Khayre waxaa horey xilka looga qaaday xogeeyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi waxaana lagu bedelay Cabdiqaadir Xuseen Aadan oo ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha isla markaasina qaraabo dhow ay yihiin madaxweyne Farmaajo sida aan xogta ku helayno waxaa la filayaa inay shaqada ka tagaan la taliyaashii ku dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee kadib
markii shaqada laga ceyriyay xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha lagu biiriyo kan madaxtooyada si looga hortago in ra-iisul wasaare cusub uu yeesho xiriir bulsho oo toos ahay. Waxaa sii xoogaysanaya la dagaalanka ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre cid kasta agtiisa fadhiisatay in xilka laga qaado, islamarkaasina dabagal xoogan lagu sameeyo xataa midka xafiiska nadaafin jiray, shaqadiisii ayuu waynayaa. Fahad Yaasin agaasimaha hay-adda NISA oo musuqmaasuq xooggan sameeyey, islamarkaasina gabar asaga la dhalatay u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka batroolka qaranka, islamarkaasina shirkad gaar ahay ka furtay dalkaasi Qatar si hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaco inta uusan xilka sii bannaynin. Fahad Yaasin oo walaashiis u magacaabay maareeya ku-xigeenka hay-adda batroolka qaranka sababta ogow, waxaa kulankii shalay ee golaha wasiirada si sharciga baalmarsan loogu magacaabay kulankii 8 xubnood oo ka mid ahay 9 xubnood ee maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed Somali Petroleum Agency, sida ay shaacisay xukuumadda kumeelgaarka ah ee xilligeeda dhammaatay, isla markaasina si kumeelgaarka ah u haya. Ibrahim Cali Xuseen oo 6 sano lasoo dhaafay la taliye ka ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa guddoomiye looga dhigay xubnaha loo magacaabay maamulka hay-adda batroolka Soomaaliya, halka ku-xigeenka looga dhigay haweeney la dhalatay Fahad Yaasin. Ibrahim Cali iyo wasiirka batroolka Cabdirashiid iyo Fahad Yaasin ayaa ka diiwaan gashatay dalka Qatar shirkadda ay si wadajir ahi saamiley uga yihiin 3 mas-uul, waxaana sidoo kale shirkadda saami ku lahaa ganacsato u dhalatay dalkaasi Qatar. Shirkadda ayaa lagu magacaabaa Amana Petroleum. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa guddoomiye ku-xigeen looga dhigay hay-adda batroolka qaranka haweeney magaceeda lagu sheegay Caaisha Cusmaan Axmed. Baaritaan ay sameysay calansida media ayaan ku soo ogaanay in haweeneydani magaca Caaisha uu yahay midka ay ku joogto dalka Mareykanka oo ay hadda degan tahay, balse magaceeda rasmiga ahay uu yahay Xaliima Sacdiya Saleemaan Xaaji Daahir. Waxaa laba jeer marna ilma habareed yihiin agaasimaha NISA Fahad Yaasin, marna ay yihiin ilma adeer oo waxaa wada dhashay labadooda hooyo iyo labadooda aabe. Xaliima Sacdiya Saleemaan Xaaji Daahir waxaa dhalay hooyo Faadumo Saciid, halka Fahad Yaasin ay dhashay hooyo Xaliimo Saciid. Waxaana sidoo kale kala dhalay aabo Saleeban Xaaji Daahir oo dhalay Xaliimo Sacdiya Saleeban Xaaji Daahir, halka uu Fahad Yaasin dhalay Yaasin Xaaji Daahir. Musuqa iyo ku takrifalka Fahad Yaasin ayaa noqday mid xargaha goostay, waxaana maragma doonta ahi maanta in dalka uu galayo xaalad aad u adag oo laga cabsi qabo in siyaasadda Fahad uu dalka ku wada ay isku beddesho mid wadata dagaal sokeeye. 8 xubnood ee maamulka hay-adda batroolka Soomaaliya ee sida sharci darrada ahi loogu magacaabay loona ansixiyey ayaa kala ah Ibrahim Cali Xuseen guddoomiye, Caaisha Cusmaan Axmed guddoomiye ku-xigeenka oo Fahad Yaasin walaashiis ahi, Ibrahim Axmed Jayte xubin, Cabdulqaadir Aadan Maxamuud xubin, Ibrahim Cabdulqaadir Maxamed xubin, Axmed Xaaji Cabdi xubin, Cabdixafiid Cali Dirir xubin iyo Mahad Maxamed Sheikh Xasan xubin. Dhinaca kale, xubno ay magacaabeen golaha wasiirada xilka sii hayay oo sharci darro lagu tilmaamay Ururka Qareenada Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay xubno ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuwaas oo shalay ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii hayay ee xukuumadda. War saxaafadeed la baahiyey waxaa ku saxiixan golaha qareenada Soomaaliyeed Abuukaate Daahir Carab wuxuuna sheegay in golaha wasiirada ay keliya soo jeedin karaan in 3 xubnood ay qayb ka noqon karaan golaha adeega garsoorka, halka labada kale ay xaq u leeyihiin ururka qareenada. Sidoo kale, ururka waxay sheegeen in xubnaha 5 ahi ee ansixiyeen golaha wasiirada xilka sii hayay aysan buuxin karin shuruudaha qodobka 8-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka. Ururka qareenada Soomaaliyeed waxay ka dhawaajiyeen inay qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo ay kaga hortagayaan in sharcigan lagu tunto. Halay oo ay ku beegneed 30-ka bisha 7-aad 2020-ka, waxaa la sheegay in xukuumadda xilka sii haysa ay magacaawday 5 xubnood oo ka mid noqonaya xubnaha golaha adeega garsoorka. Magacaabistaasi waxay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, sababa soo socda ayaa lagu yiri. Kow, ugu horreyntii golaha wasiiradu waxay soo jeedin karaan 3 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, labada kale waxaa soo magacaabaya ururka qareenada Soomaaliyeed. Fiiri farqada labaad ee qodobka 109-aad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, sidoo kale xaraf ee farqada koowaad ee qodobka 6-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka, sharciga le 28 soona baxay 8-da bisha 7-aad 2014-ka, waxay u aqoonsan tahay sidaan labo qareen sare oo xubin ka ahi ururka qareenada Soomaaliyeed
uu soo magacaabay golaha qareenada Soomaaliyeed oo xilka haynaya muddo 4 sano ahay ayaha waxaa cad oo aan shaki ku jirin in golaha wasiirada ee xilka sii haya ay magacaabeen xubin uusan dastuurka iyo sharciga midna uusan siin magacaabistooda. 2, 5 xubnood oo ay magacaawday xukuumadda xilka sii haysa ma aha xubin buuxiyey shuruudaha ku xusan qodobka 8-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka. 3, xukuumadda xilka sii haysa shaqadeedu waa sii wadidda howlihii hore ee xukuumaddu oo bilaabatay inta aan lagala noqonin kalsoonida xukuumadda aan kalsoonida baarlamaanka haysan ma magacaabi karto golaha cusub mana keeni karto wax ka duwan howlihii hore ee uu socday sida laga fahmayo micnaha qodobka 103-aad ee dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, golahaasi ayaa kasoo horjeestay timaha ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii wasiirada ahay oo xilkoodii dhacay isla markaasina si ku meel gaar ah kuraasta ugu fadhiya ayaa waxa ay ku tilmaameen sharci darro.